iska sanad gurada 83aad ee ku beegan 27ka Juun ayaa maanta si weyn loogu ogeeyay degmada xariirada iyo dalkaasi Jabuuti waxay la tahay walaal aad u dhow iyo darasnimo qoto dheer oo ka dhaxaysa taas oo ay ugu mahadnaqeen dawladda Jabuuti harad la'aantii ka taagnay degmadan xariirad in ay haqabtay oo ay oontirtay iyo hooyadii umushii ay isku goysay sida deeqda ambalaaska ay ugu soo deeqday ayagoo la sheegay in ay dawladda Jabuuti ay tahay walaalahood isla markaasina markasta ay u hayaan hiil iyo hooba haddaba xuska sanad gurada 27ka Juun oo maanta si weyn looga ogay ayaa waxaa isku soo baxay kumanaan iyo kumanaan dad kuwaas oo iyagu barxaddaasi ka qaadayay ciyaaraha hidiyo dhaqanka qudbadihii munaasabadani ay ka jeediyeen ayaa markaa hadalladooda la isku soo biyowriyo waxay isku soo biyoshubanayeen in madaxweyne Gelle ay heli iyo hooba la qayb taagayeen isla markaasina uu 40 sano xilka Ilaahay u hayo isla markaasina ay heli iyo hooba la qayb taagan yihiin munaasabadan qudbadihii laga jeediyeen waxay ahaayeen sida tan inaan magaraysa u xusno oo xusnateena muujinaa loo tahay marka waxaan ku muujinaynaa sacabka waa ku muujinaynaa cadiyada waxaa ka soo qayb galay culimaantiinka cuqaasha beesha ururka haweenka ururka dhallinyarada dhammaan waxay xusayaan xafladan maanta oo ka dhacaysa degmada xariirad waxayna ku xusayaan hidoodiyo sotonkii sanad guuradii jumhuuriyadda Jabuuti waxaana xusaynaa annagii oo faraxsan oo farxad xusmanna u farxayna jumhuuriyadda Jabuuti oo garabka yahay waxaan leenahay dhammaanta intaa ka soo qayb gashana waxaan ku salaamayaa salaamka islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu